برعو ومقالة مدحضة لباد اي جمهورية دا سوماليا لان ومقالة مدحضة غوبالكا توغدير وحا اي عاسمة دا هرقيسي اترتا انكو دو سدح بقول او كيلومتر وحا اي برتمها اي اغتالا لاسعانود اي بربرا ومقالة دا اسكو حدا غوبالة دا باري اي غوبالة دا قلبيد اي سوماليا لان مقالة دا وحا كالبرا دوحا وين اي مقالة دا عانكا تهي كونا مقع بحضي ee Togdheer magaalada waxaa isku xira labadeeda daamood bridge aad u weyn hadii markaasi aan idin taabto taariikhda magaalada Burco anigu oo aan ku sii dheeraneynin Burco waxay ahayd magaaladii ugu horeysay ee gumeystihii Ingiriisku markuu wadankeena haystay oo u magacaabay in ay tahay degmo 1908 halka magaalada Ceyrigaabo ee ku xigtana uu u magacaabay 1926kii magaalooyinka kale ee Hargeysa Berbera Lascaanood iyo waliba Boorabana ayagu degmada ay qaateen 1934kii ilaa iyo 44kii intii u dhaxeysay wahagag ujeedada hadaba maanta clipkan aan u duubaya in waxa weeyaan clip kanina waliba aan ugu magac daray magaaladii Raga sababta ay markaasii Burco ay kula baxday magaaladii Raga iyadoo oo waliba taariikhda in magaalada Burco aan halkan aan ku soo koobi karin haddana waxa aan jecelaystay in aan wax yar aan idin ka taabto intaanan u gelin ujeedada markaasii aan u duubayo clipkan ma soo koobi karo taariikhda magaalada Burco laakiin waxa aan jecelaystay in aan in yar aan idin taabto Burco waxa weeyaan meeshii ugu horeysay ee dhaqtar laga dhiso waxaan ka hadlayaa waqtigii gumeystihii Ingiriiska Burco waa magaaladii ugu horeysay ee xero ciidan laga dhiso ninkii ugu sareeyay ee Ingiriiska ahaa waa meeshu fadhigiisu uu ahaa galkii ugu horeeyay waa magaaladii lagu dilay dagaalkii lagaga soo horjeestay Ingiriisku markii uu wadankeena ku soo rogay in ay ashuurta bixiyaan dagaalkaasi oo loo bixiyay ashuur diid uuna ku dhintay nin Ingiriiski uu noqdayna galkii ugu horeeyay ee lagu dilo carigeena ninkaasi oo la oran jiray Mr. Gibb waxaana dilay ina Cali Nuur Abakar ninkii la oran jiray waa magaaladii ugu horeysay ee lagaga soo horjeestay Ingiriiska san horaba idinku sheegay waa magaaladii ugu horeysay ee laga dhiso iskuul ay habluhu dhigtaan waa magaalada ay ku taalo seelada ugu weyn ee xoolaha ee geeska Afrika iyada oo ariga ka yimaada Kenya, Ethiopia, Somalia intuba boqolkiiba 70 laga dhoofiyo seelada ku taala magaalada Burco. Haddaba, dadka qaar ayaa ku oranaya Burco waxay ku mutaysatay magacan aadka u qiimaha badan leh ee gobolkii Raga. Iyagu oon markaasi fahansaneyn ujeedada ka dambaysa oo aad moodaba in ay meelo kale oo aan loo jeedin ay ka fakarayaan, laakiin inay isleeyihiin dumarkii iyaga maxaa meeshii looga dhex saaray. Laakiin waxaan jecelahay bal in aan idin taabto, in yar un idin ka taabto anigu oo aan soo koobi karaynin sababta muhiimadda magacaasi ku raacay magaalada Burco. Haddaan dib idin ku celiyo waqtigii Ingiriiska, sarkaalkii ugu horeeyay ee kulliyad akademig ah ka soo baxa wuxuu ahaa nin reer Burco, Xasan Kay ayuu ahaa. Sarkaalkii ugu horeeyay ee ciidamada booliska qabsada wuxuu ahaa nin reer Burco in hal ayaa loo oran jiray. Sheekh Bashiir ayaa isaguna ahaa nin reer Burco ah oo aad wada garanaysaan ummadda Soomaalida kastoo joogtaba magaciisa ay wada xasuusan yihiin. Isaguna wuxuu u dagaalamay kuna dhintay isla magaaladaasi. Farax Omar ayaa isaguna taariikhda baal dahab kaga jira oo
لورنج ريبا وحوها لوير كي كلي أها أي وقت جاسي يسوقوا اللي بدتك قار أي رهضان وحقول صاحب أها مهد مجاندي محمود أحمد علي أبيه وحبر الشدة يسوقنا وحوها نين مركاسي رير برعاء سيد محمد عبد الله حسن درويشكي أو أرو ذكر نسان وحقو كل شيء قبل كتقدير مجال الدولي به بو هذلي أي مركز كورشة. دمنتود وجيسيل كسوتشيدة أما كورشة مجال الدبرعو. حتى نحلك كسي وضم. شن مدحويني أيا حكومة ساقطي وتكسو مال الله. صدق كم ذي وح أي كسوتشيدة أما باقي كورشة مجال الدبرعو. عبد الرحمن تور أي أوجه ريه إلهه ونحرسته محمد حاتشي إبراهيم عقال يسبنا وحوها نرعب رعاه إلهه ونحرسته أحمد محمد محمود سيلانيو إلهي عمره يعافي ما تكبه هو ديري يسبنا ونرعب رعاه صدح لهم مدحوينه وحا أي كسوة شيدان مقال هذا برعاه يدو أولي بقاني إنتا كو كوبرين أنو كلي بقى إنتا آنقران أيو أيون بانشي على سطي إن أن إدي لو ذاقو يدو أو تاريخ تبرعو أي آد أو قطة قارتهاي هدي أينو إغنو دينا أبوانة ده هل دورك كوسون تن سوغان تسو مالي ده أبوانة آدو فربطن أيا كسو تشي ده مقالة ده برعو أنو دوني انتصالة إدن كسو قاتو محمد إبراهيم هدراوي إلهي عمرقيو عافيمات كباها أو ديريه waxa uu ku suntan yahay bal dahabna kaga jira suugaanta Soomaalida wuxuu u dhashay magaalada Burco ilama iyo ingiriiski ilama iyo imika Burco waxa weeyaan magaalada Geesiyasha intaas waxaan jecelaystay inaan idin la wadaago si aan markaas u xasuusiyo dadka u haysta magacan gobolki Raga إن أي برعو أي يعني ما بسيك هلا أي كله بحضر لكن أنت عس أو هليي أما بجيسي أي كسر شيء ده أما بقول ده شيء مجال هذا برعو برعو واحد أهيت جوبتي وجوه الرئيسي أوذياش يعني دقنك إيو ولي بأقويها كني أي كجد واقن تبقى لصان رقشدي حريته جمهورية سومالي لان 18 May 1991 برعو وحا كلا او لغو سيفايا او اي وليبا عان كتهاي وحاويايان شعبك كودقن مغالدا وابلشو آد او فرفرعون واداد كوفيا عن كو آن قادة شادا ايو وليبا دينا عا مرتصوركا ايو سوردوينتر aniga oo markaasi clipkan ku soo koobi kareynin taariikhda ay leedahay magaalada Burco Burco waxa lagu tilmaamaa ama lagu tilmaami jiray xilligi Soomaaliya inay ahayd gobolada ugu firfircoon dhinaca sportska especially kubadda cagta iyo volleyballka shacabkeeduna oo runtii aad u firfircoona una jecla markaasi sportska way waxaad ku garan kartaa waxa ku noola markaasi nin isagu ka xaraaq jiray Burco laga bidi waxay ku tusaysaa shacabku inaanay jecleyn ba in laga badiyo magaalada Burco Burco waxa kale markaasi oo ay aan ku ahayd oo ku noola ninkii ugu xaragada badnaa wadankeena oo loo oran jiray shabeel cagaagay waxa ku noola ninkii ugu cayda badnaa waa rooraye waxa kale oo isaguna ku noola magaalada Burco sida markaasi ay sheegan dadku ninkii isagu sameystay af u gaara haddana Soomaaliya halkaas waxay ku tusaysaa markaasi Burco in ay waxyaabo badan ay kaga horeeyso meelaha kale ama gobolada kale ee Soomaaliya waxyaabahaas iyo waxyaabo kale oo anigu aanan ku soo koobi kareynin
kilibkan ayay burco aan ku tahay anigu rubuc yar ayaan markaasi idin ka soo qabtay taariikhda magaalada burco baba gobolka Togdheer dadkuna ay yiraahdaan inta badan burco ilaa iyo waqtigii ingiriiska ilaa iyo imika waa hoygi geesiyasha haddaba maxaa u diiday in ay noqoto gobolkii Raga waa hagaag aad iyo aad buu mahadsantihiin haddii aad ugu cusub tahay please subscribe share or leave a comment.